subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Holax Somali TV, subscribe please. Maalin maalimaha kamid ah waxaan aaday shaleemo lagu magacaabo Once and Cinema. Maalintaasna dad badan ay ka buuxay, waayo filim cusub ba soo baxay aad baa loo xiiseenayay. Anigana waan soo daahay, hal tikid ah haray waana jirtay. Xilliyada holiday-di ahayd, anna gudahan soo galay shaleemada, qaybtan fariisanayna waxay ahayd qaybta 8-aad. Shaleemadana aad baa loo buuxay, waxa sameeyaa garan waay runtii. Gudaha markaan soo galay waan fariistay. Kadib waxaa wada dareemay qof neefsanaya gadaasheeda aniga naxdin. Anigoo jawi macaan ku daawanaya filimaanta waxaan dareemay si kadis qof meesha soo istaagay. Waana yaabanaa talow qofkan yuu ahaa. Cabaar kadib waxaa dareemay inuu guurguuranayo oo kuraasta hoostoodu soo galay. Waxaa islahaa waa la arkayaa, timihiidana aad bay u dhaadheerayeen. Ilkeedan iyo xaas camal sida baraanbaray u guurguuranaysay. Kadib anigoo yaaban oo fikirayo ayaa waxaan dareemay inuu dhidid badan iga daadanayo. Gadaasheedan fifiiriyay waxaan arkay in lagu mashquuleen inba. Markaasaa is iri qofka masheedaan baa talow maxaa qaldan. Aniga xilligaas waa yaabanaa oo ma dhaqaaqi karin, aad baan u cabsanayay. Haddaba filinka gudihiisa waxaan ku daawaday qayb ka mid ah familka. Wiilkan wuxuu sameeyey gurigu soo galay wuu jabsaday. Wixii cunto taalay way cuneen asagii asxaabtiisa. Sidoo kale qamrihii ka dhargeen. Xilligaasna roob badanaa daadanayay. Si kadisa waxaan arkay bahalkii oo soo istaagay. Bahalkan wuxuu ku hayay aad baan ku dilayaa wariyaha indhaweyne. Aniga aqoon miyay leedahay, anigana cabsida igu jirtay. Jirkiisana wuxuu ahaa sida bini'aadankii oo kale. Isla markaa aniga maskaxdayda waxaa ku soo dhacday, qofkan ma bini'aadanaa mise waa sheedaan? Waxaa islaa kuma arkin miyaa, xilligaasna aad buu ii fiirinayay. Anigan dhidid badana iga daadanaya run ahaantii. Afkiisana weyninka sida yaxaas oo kale. Waa markii igu horreysa arka bahalkan, indhihiisa aad bay u waaweynaayeen, waxayna ahayn gudud. Afkiisana aad buu u weynaa aniga qeylo, markaasaan soo cararay boorsadaydan soo qaatay. Jaranjarada xataa orod aan uga soo degtay. Haddaba, anigoo soo ordaa waxaa islahaa albaabka shaleemada uu furan yahay. Gadaala soo fiiri waxaaba arkaba bahalkii oo si xun ay fiirinaayo. Haddaba nasiib xumo maalintaas, albaabka shaleemada laga soo galaayo wuu xirnaa. Albaabkiyaa isku dayay inaan furo, furihiina uu ii shaqayn waayey. Si walbaan sameeyo waa furi kari waayey. Waxaana dareemay meesha dad badan inay ka buuxaan si kadisa in lagu bixi karin. Cabaar kadib, ninkii oo isoo daba galayaan dareemay oo gadaasheeda soo socdo. Isla markaas wax kale aan sameeyo ma garanaynin inaan ordama ahan. Waxaan ka soo baxay albaabka shaleemada laga baxayo, kaasaa furnaa. Dad badanna waxay sugayeen filimo cusub. Xilligaas waa nafisay oo bannaanka markaan u soo baxay. Wixii dhanba waa ilaabay. Maalinta wixii ka dambeeyey filin dambe oo waxaas ka hadlay haddaan arko waxaan soo xasuusan jiray bahalkii. Waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Layga Saara waana ku mahadsantiin daawashadiina. Filinkaas la yiraahdo Parasite-na aad baan u nacay runtii. Saaxiib waa ku salaamaysata anigoo kalluumeysi ma u imaada, anigoo ani kalluumeysi ma jecli kowde. Haddaba maxaa intuu u imaada markaa daadan kalluumeysi rabin? Markaasuu igu yiri waan ku soo dhabaanaa wax yar isug. Doonuu watay doontiisa ilaa hortaydii imaada, xitaa doontan ka dhici gaaray. Waa naxay, waxaan ku yiri waryahay maxaa kaa qaldan adii, ma baddaa rataa inaa igu dhex ridid? Aniga waxaa jiray 24 sano, ninkaana wuxuu jiray 40 sano. Waa yaabanaa ninka maxaa ka qaldanaa islaa, waxaana isku mashquuliyey kalluumeysigeygii. Waxaan bilaabay ninkan inaan ka soo durqo. Waxaaba arkaba ninkii oo isoo dabagalaya aniga yaab, waxaa isiri ninka maxaa ka qaldan. Kadib waxaan ku yiri niyo maalin wanaagsan, xaafaddan sii aadaya, qaybtii u dambeyso xeebtan imaaday. Wuxuu igu yiri meela aadaysid malaha. Oo maxaa dhacmaadiga celinaysid?
markaas uu xub bilaabay inuu i tuso xabadu ku watay jeebkiisa isla markaasna muu qoslaynin. Aniga xabaddii markaan arkay waan soo orday. Daaqadaha gurigan furay si uu guriga u leersado. Qolkaygan wuxuu ku yaalay dabaqa labaad cabaar kadib hurda ee qabatay. Anigana waan seexday anigoo jiifo waxaan dareemay shanqar dad soo socda. Isla markaa waa soo booday waxaa isirima ninkii 40 jirka ku soo dabagalay. Hurdadii dhanna waa la iga qasay anigoo yaaban oo cabsanaya oo isla talow ninkii daaqadda hoosteeda buu taagan yahay ayaa albaabka la igu soo jibiyey banaanka. Waxaan aaday jikada waxaan soo qaatay mobaylkii si lay arkin waan soo guurguurtay. 911 aan wacay booliiska wax walba u sheegay waxaa iri nin baa isoo weeraray iga soo gaara xaaladeydana halisay ku sugan tahay. In la imaqlana ma doonin isla marka. Cabaar kadib waxaa imaaday booliiskii anna waa nafisay. Arrintii booliiska markii baareen ninkii waa la soo qaban waayey. Bil kadib anigana waan soo guuray oo guriga guri cabsi lahoo ahaa. Maalinta wixii ka dambeeyay ninkaas maana arkin waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Asxaabay like saara waan ku mahadsantiin. Halabuur Soomaali haddaa ku cusub tahay subscribe day gambaleelkana furo si markaan wax soo dhigo iyosan ku dhaafin. Aadaana u mahadsantiin daawashadiina. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God.